aynu ku bilownay ee warbixinteenna ururka qareenada Soomaaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay dedejiyaan qabashada doorashada golaha guurtida Soomaaliland, taas oo ay si wada jir ah uga warameen inay aad muhiim ugu tahay hannaanka dimuqraadiyadda ee waddanka, halka sidoo kalena ay tilmaameen mas-uuliyiinta ururka qareenada Soomaaliland in ay aad uga xun yihiin in haweenka dalku ay wax matalaada aana ku yeelan golaha wakiilada Soomaaliland. Marka laga reebo golayaasha deegaanka ee waddanka, gabagabadiina mas-uuliyiinta ururka qareenada Soomaaliland waxay xukuumadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka iyo shacabweynaha Soomaalilandba ku bogaadiyeen doorashadii waddanka ka qabsoontay 23 May 2022. Doorashadaasi oo soo jiidatay bulsho weynta caalamka, isla markaasina sumcad iyo magac ballaaran u soo jiiday qaranka Soomaaliland. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno howlwadeennada hay-adda miina baadhista ee Helatras oo ay weheliyeen howlwadeenno kale, ayaa maanta xaafadda howlwadaag ee magaalada Hargeysa ka badbaadiyay miino weyn oo markaasi dhalinyarada xaafaddaasi ay heleen, iyadoo dadku deegaanku ay sheegeen in miinadaasi ay ku ciyaari jireen dhalinyarada da'yarta ay xaafaddaasi ku dhaqan. Howlwadeennada Helatras ayaa si nabadgelyada u qarxiyay miinadaasi, iyadoo ay wararku xusayeen inay wax dhibaato aanay ka soo gaadhin bulshada, iyo howlwadeennadii markaasi fulinayay inay miinadaasi qarxiyaan oo si guul leh ugu guuleystay. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedinaya, isla markaasina idinla wadaagay anigo waa Ciidrus Ordaaye. Akhyaarintan warbixin goos-goos oo kale intan iskugu iman doono, sidaas isma dhaafno. Codkaasina waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Akhyaari, aad baa u mahadsantiin.